محكمة قبل دقمة قبل أيام ما تحكم كردين جعفر عويل هرري أو كتر صور باهنتا كاول قشاء مقالة قبلي كاس أو دعوة كدنا أي حير لالين تكسو أوكتي إسلامر كاسنا دعوة داسيو دبنكا ها قدوميها قولها ديقان كي قبلي محمد أمين عمر عبدي وصدا وكو طوضي ووريه كو إيديي مسوق ماسوق يولي با إنو هنتدور كقرنكا سيي لالوش halka Jacfar Awil Herari wariyuhuna uu ku doodayo in uu soo bandhigay musuq maasuq baahsan oo uu cadeymahoodii hor keenay maxkamadda gobol degmo Gabiley hadaba maxkamadda ayaa ku xukuntay 4 milyan oo lacagta shilinka Soomaaliland oo u dhiganta $400 Mareykanka ah xukunkaasi oo goobjoog ka ahaayeen warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay Gabiley iyo waliba gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa markii xukunkaasi dhacay kadib waxa ganaaxaasi lacageed ee lagu xukumay wariye Jacfar Awil Herari si midaysan uga qayb qaatay isla markiiba bixiyay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Gabiley iyo gudoomiyaha ururka Mr Xuuto gudoomiyaha Solja oo ka hadlay tacadiyada baan ee lagu hayo suxufiyiinta gaar ahaan kuwa Gabiley ayaa waxa uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku suganahay jeelka gobolka Gabiley oo saacado yar oo kooban uu ku xidhnaa wariye جعفر علي هرري جعفر waxa wax ka qoray maayirka Gabiley oo moodaruntii in gobolka saameyn badan uu ku leeyahay markasta oo kiis saxaafadeed uu dhacay runtii culays saara iska daa saxaafiyiinta in xataa hay'adihii garsoorka runtii waxa aad uga mahadnaqaynaa garsoorka inuu dhabar adeega runtii in maamulka degmada ama maayirka runtii dhibaato ku hay saxaafiyiinta runtii in maanta ay dhageysigii dacwadda xukun ka soo saareen kaas runtii aanan ku qanacsaneyn hase yeeshee aan u aragnay inay dantu ku jirto maadaama oo Jacfar runtii muddo imika dacwadiisaasi ay socotay waxay maxkamaddu soo saartay xukun ah ganaax lacageed oo dhan 4 milyan Solja iyo wariyaasha gobolka runtii waxay go'aansadeen halkii ay ka qaadan lahaayeen rafcan ama abiil CG tamar runtii in aanu u dhabar adeegno oo aanu ganaaxaasi bixino saacado kooban runtii uu xabsiga ku jiro Jacfar intii aanu wasaaradda maaliyadda u shubeynay ganaaxi lacagtaha waxa qabnaa runtii wixii uu wariye Jacfar sheegay in cid walba ka marxaati tahay xildhibaanadii golaha deegaanka dadka gobolka iyo guud ahaanba dhibaatada jirtay maanta runtii aad arkaysaan shalay in golaha wakiilada laga qirayay malaayiin lacaga oo meel ay ku maqantahay aan la garaneyn in marka mas'uuliyiinta qaranka wariyaashu ay ka soo bandhigaan runtii dhaqaalahaas runtii in ay ku mutaystaan xabsiga maanta Jacfar la dhigay aan imika runtii ka soo saarnay waxaan aragnaa runtii qarankan inaanu meel gaadheen ilaa inta la ogolaanay in la isla xisaabtamo oo mas'uuliyiinta cidda xilka soo doonta runtii ay ogolaanayso eedaha loo soo jeedinay runtii in ay ummadda si cad ugu dhigaan runtii waxa ayaan darro ah in maamuladu saxafiyiinta intay heshiisya la galaan runtii in haddana ay heshiisyadaasi runtii ku dhibaateeyaan saxafiyiinta sida kiiskan imika aanu halkan u joogno kale oo maayarka gobolka runtii saxafiyiinta u dhibaato kala dhex dhigay qaarna uu soo dhaweysto qaarna uu runtii didiyo taasoo keentay marka inay soo noqoto runtii in intii la heshiiyay moona intii kale runtii marka ay soo bandhigaan dhibaatooyinka gobolka jira in loo maro in la xiro ama la xabiso shalay bay ahayd in saddex wariye Gabiley iyo wajaale laga kala xidhay runtii oo sifa sharci darro runtii hargeysa qaarkood loogu tahriibiyay runtii garsoorku runtii xorriyadooda u soo celiyay darhaad baa ahayd runtii waa bishan oo keliyata gobolka Gabiley waxa ka dhacay ilaa 7 kiis oo saxafiyiinta ka dhan intaasi kadib Jacfar Awil Herari iyo Muqtaar Nuux Ibrahim oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha ururka Solja Mr Xuuto oo isagu inta ay dacwadu socotayba isagoo quraacan hargeysa ka soo bixi jiray runtii waana waajibaad saaran oo mas'uuliyadeeda qaaday aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta gobolka Gabiley oo muddadii dacwadu ay socotay ilaa xukunka garabkayga taagnaa oo mar walba hiil iyo hoob ilaag taagnaa anu kuma qanacsani xukunka dacwadeeda kuma qanacsani xukun cadaalad u dhacayna maaha haddana ha yeeshee waxaan eegaynaa in maslaxadda maadaama mas'uuliyiinta ururka Solja ay cadeeyeen inay maslaxadu sidan ku jirto oo aanay habboonayn in aan bil ka qaadano laakiin waxaan leenahay haddiina la xidhay micneedu ma aha in shaqadii bulshada aanu haynaan joojino laakiin waan sii wadaynaa hadduu madaxuna go'ayna waan sii wadaynaa annaguna waynu ka taxadirinaa wixii itigiska saxaafadda ka baxsan inaanu raacno laakiin wixii itigisku noo jiheeyo
hadday musuqmaasuq la soo bandhigay tahay iyo hadday dad masaakiin oo la dulmiyay tahay inaan bedka keeno waa waxa shaqadeedu tahay il wala wada sheegi musuqmaasuqna gobolka uu jiraayo cadeynteedii baaba la keeno 3 xildhibaan baa maxkamadda horteeda kitaab ku dhaartay oo ay ku dhaarteen maayirku musuqmaasuq sameeyay wariyaasha gobolka intooda badan musuqmaasuq way soo bandhigayeen waana la arkay Jacfar wax ka iftiimay inaan ka hayra miskiinka ee waajibaadkiisa gudanayay waan garan weyn Jacfar anagu maanta xukunka ku dhacay mid ku qanacsanahay moohayn laakiin haddana xal markay noqoto annaga wax naga xun isagoo jeel naga sii jira laakiin sidaa uu maanta noogu hawlgalay gudoomiye xuuto gudoomiye saxaafadeed noogu hawlgalay maanta waan ugu mahadnaqnaa waajibaadkiisii uu ka soo baxay soolja waajibaadkeegii way ka soo baxday waa maxamed xasan sheekh maxamed jubah muuqaal maqalka caalamiga Colson TV gobolka cagaaran ee Gabiley